islaanimada markaa ilaahay baa bixiya, yaa bixiya. Haddaan nicmo kale laynoogu darin oo iyada keliya laynagu dhaafo, ayadaa nicmo inoogu filan, diinta islaamka nicmo kugu filan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiid, maalinka qiyaamaha dadkii adduunyada soo maray kii ugu barwaaqo badnaa ayaa la keenay buu nebigu yidhi, kaasoo laakiin ahla naar oo naar loo sii wado. Hal mar keliya ayaa la qaaday oo deenna naarta la gelin, waa laga soo qaban oo la weydiin oo lagu odhan doonaa weligaa ya allaha intaad adduunyada ku noolayd wax barwaaqa iyo nicmada ma ku soo martay? May buu leeyahay, ilaahay baan ku dhaartee baraare iyo barwaaqa haba yaraatee aniguma arag buu leeyahay. Waa dadka adduunyada soo maray kii ugu barwaaqada badnaa iyo ugu nicmada badnaa ayaa la keenayaa maalinka qiyaamaha, laakiin isagoo ahlu naar ah, hal mar keliya oo naarta la geliyo laga soo celiyey ayuu nicmadii adduunka taalay oo dhan ku halmaamay. Waxaa kaloo lala iman buu nebigu yidhi, dadkii adduunyada soo maray kii ugu nolosha adkaaye ugu xaggiisa ugu imtixaanka badnaa ee adduunyada dusheeda dadka lagu imtixaamay, kii ugu nolol liitay ugu nolol hooseeyey, kaasaa banka qiyaama la keenay, laakiin isagoo ahlal jannaa, hal mar keliya jannada la gelin oo laga soo celin oo la odhan doonaa intaad adduunyada ku noolayd dhib iyo rafaad iyo mashaakil mala kulantay, hal mar intuu isaguna ilaahay ku dhaarto ayuu leeyahay, maya ilaahay baa ku dhaartay wax dhibaata maba arag buu leeyahay anigu. adduunyada nicmadeedii oo dhan kii la siiyey ee dadkii adduunka soo maray ugu nicmad badnaa, maadaama gaalnimo adduunyada uu ku noolaa oo gaalnimona ku dhintay, hal mar keliya oo naarta la tuso la geliyey ayuu nicmadii oo dhan ku halmaamay. dadkii adduunyada soo maray kii ugu nolosha adkaana oo islaanimo iyo iimaan iyo towxiid la dhintayna, hal mar keliya oo jannadii la tusay ama jannada intuu la dhex joojiyey laga soo celiyey ayuu mashaakilkii adduunka ku soo maro dhan ku halmaamay. marka islaanimada ilaahay baa bixiya, ilaahay baa islaanimada inoo qadaray, waa inaan diinta islaamka aan ilaahay ugu mahadino weeyaan, oon istiqaamo ku yeelana istiqaamo. diintu waxay u baahan tahay in lagu sugnaado. istiqaamadana qur-aanka ilaahay meelo fara badan baa ilaahay kaga hadlay, oo nebigeena muxammed calayhi salaatu wasalaam amar baa lagu siiyo la yidhi, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka, adiga muxammedow diinta ilaahay kuu doortay, islaanimada ilaahay ku siiyey ee shaqana lagaaga dhigay, ku toosnow baa nebiga lagu yidhi, oo ku toosnow oo ku qumanow adiga iyo ciddii ku rumaysay ku raacdayba, waxaa laynaga rabaa diinta inaad ku sugnaataan oo istiqaamo ku yeelataan. nebigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan gayraka, yaa rasuul allah, diinta islaamka qowl iga dheh oo meel iiga taabo meeshaasoo adiga dabadaa cidda mana aanan weydiinin. markaabuu nebigu yidhi, qul, waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, ilaahay baan aaminay oo ilaahay baan rumeeyey, kamaa huwa biasmaa'ihi wa sifaatihi jalla wacalaa, thumma istaqim, deenna ilaahay markaad rumaysid ee diinta islaamkana aad rumaysid ee diin u qaadatid, ku toosnow oo ku sugnow baa lagu yidhi. laana adduunyadani waa daar dadka lagu imtixaamayo, siday maalmuhu isku bedelayaan ayaa bini aadamkan xaalaad waxa la soo darsaaya kala nucnuuca, sida maalinka iyo habeenku isku daba socdaan ee jiilaalka iyo guguna isku daba socdaan ee abaarta iyo barwaaqaduna isku daba socdaan ee habeenka iyo maalmuhuna isku daba socdaan ayaa bini aadamkan imtixaanka la soo darsaayana waa isdaba soconaya isaguna ma kala go-ayo. bil keliya, hal bil ayaa bini aadanku xaalad keliya ku wada jiri karayn. bisha waxaa laga yaabaa toddobada cisho horeysan inaad faraxsanaatid, toddobada dhexana maaragtaane wax kaa murugsiiyo aad ay kula kulmaanood murugootid, toddobada ku xigtan inaad caafimaad qabtid, toddobaadka dambena waxaa laga yaabaa inuu xanuun kugu dhaco, xumad iyo lafagaraac la dhacdo. waa xaalad nolosha dhan baa caynkaas. waxaa laga yaabaa sanadkan inaad ahaatid sabool faqiira, kal dambena waxaa laga yaabaa inaad xoogaha jeebadaad ku haysatid adduunyo yar. sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaatid nin dhallinyaro ah, kal dambena waxaa laga yaabaa inaad noqoto nin xasley oo reer leh. sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaatid nin caafimaad qabo boodayo ordaya, kal dambena waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay inaad jiiftood sariirta dul taallo.
sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaato kuwa noolnool ee adduunka dusheeda dulta tallaabsada, kal dambena waxaa laga yaabaa inay ku qoran tahay kuwa dhimanaya qabriga ku jira inaad ka mid noqoto. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير بريتو لو حال لك لسو درسا يا أدوغ مؤقد ما شاء قبرك أقول نقول إن أدوغ متغاني إلهي وعليم وحمان تأدوية كد عيان إساقا أقون أوله وخبير ويانو وحوالي أدوك أنا كد عين كسو سعودنا ككلي أقيا قانا وإلهي تبارك وتعالى marka daartan waa inaad ogaataa waa dar al ikhtibar. Ardayga iskuulka markuu 9 bilood uu dhigto klaaska bisha 9aad wuxuu fadhiisanayaa waa ikhtibar. Imtixaanka maxaa looga qaadayaa? Waa la kala saarayaa kee dadaalayay kee baana aan dadaalayn, midna marka uu baasayaa kee baasayay marka kii dadaalaya tacliinta u soo jeeday ee nidaamka madrasada iyo iskuulka ilaalinaya waxbarashada ku dadaalayay imtixaanka markuu u soo fadhiisto uu baasayaa, kii kale suuqa iska jooga ciyaarayayna kaasina uu ku dhacaya. Marka ardayga fariidka ee maaragtaanay wanaagga badan leh ee waxbarashada ku fiican ee mutqinka iyo ardayga baliidka marka halkaa lagu kala saaro imtixaanka adduunka dusheedana wax imtixaanka Ilaahay xaggiisa uu nooga keenkeenaya wax kale maaha, waa layna kala reebayaa. Marka ayaa iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta ku sugnaanaya oo istiqaamo yeelanaya ayayse dabayluhu qaadayaan. Lidaalika culimmadu waxay dhaadaan xagga istiqaamada markay ka hadlayaana 4 aayadood ee suuratu lghaashiya ugu dambaysa, afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat wa ila samaa'i kayfa rufi'at wa ila ljibaali kayfa nusibat wa ila lardi kayfa sudixat fadakir innamaa anta mudakir. 4 aayadood bay culimmadu ku leeyihiin waa sifaad laga doonaya qofka muuminka, sifada qur-aanka lagu sheegay, haddii xayawaan lagu sheegay, haddii buur lagu sheegay, haddii sama lagu sheegay, maqsuudku samada maaha, maqsuudka waxa loo jeedaa ayuu hal bashar baa lagu leeyahay. Afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat, geela may fiiriyaanaabaa Ilaahay yidhi oo sidaan u abuurna may eegaane ku cibro qaataana. Sifada uu geelu leeyahay waa maxay? Waa tawaaduc, dhul isdhig. Geelu ma kibro, kibir ma la geelu. maalmo dhambaad biyaha ka ilaalinaysaa uu kula qadayaa, adigu biyo la'aan ma noolaan karaysid, laakiin isagoo 15 maalmood waxa laga yaabaa geelu bilaa biyo inuu kula socdo uu ku adeeco, weliba adiga ma aragtaane amarkaagana uu qaato. Awr dhan baad arkaysaa ayuu ilmo yar hoggaanka intuu qabto buu fadhiisanayaa, uu fadhiisan uu kicinayaa, uu kacayaa, rarku saarayaa, uu qaadayaa. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. مركز عليسك أي نقاد ساب إلى هيد عليسك رها كجوري وسفينة الصحراء بعربت إلى دنجيلا واحد بن آدم كو أي سميان أردن سنعذا إلى هيودك من مايان أحنا دونك بن آدم كو أي سميان بلا بي مصعون كران بلا بترول مصعون كران مصعون كران بلا سواقنا ما سعون كران. لكن أوركا أذيغا فولا يدنا وكو كحين بابوركا أذيغا ويعن لكن أوركو جركا إساقا كويعن دميركا ماذا ويعن مسا إساقا ويعن إساقا ويعن برقاسا لعايو لي ور دميركا عرون مايو كاتاقي مايو وكو خدمين ايا واتسوا كحين إسا سوقو إمكا دانكي كي مدو لغا كيني دحدي oo qarbidadii laga dhaadhiciyay baa haddana qarbid kale la saarayaa. Waa daalimo oranaya wal khayla wal bigala wal hamira li tarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ilaahi ma ku sakhri tabaaraka wa ta'ala. Marka lagu leeyahay afala yanduruna ila al ibli kayfa khuliqat, wa inaad eegta sifadkooga, wa inaad eegta sifada Ilaahay ku abuur geela waa maxay, in nirigta lagu sii deynaya hashi markay godlato ayaa nirigta laga qabanayaa, dadna ninka geeljiro gorofkiiba la hoos imanaya, ciyaalkiisiiba caanaha uga maalaya, iyada ilmahaygiina halkan uu eegaya uu ololayaa uu ku soo eegaya. Yaa ku sakhari marka harraati keliya ka soo hadhi mayside, laakiin waa taskhiir, taskhiir. Ilaahay baa ku sakhiray marka ilaaha ku sakhiray adiguna ha iloobin baa lagu leeyahay ina aadanow. Geelu marka tawaaduc buu leeyahay, tawaaduc, dhul isdhig. Adiguna muuminow waa inaad ahaataa qof hayina oo layina, hayin layin
qof dabacsan oo jilicsan oo kibir aan lahayn waa inaad ahaataa, oo mutawaadica, oo tawaaduc badan. Waa sifaadka markaa ilaahay qofka muuminka uu ku jeclaado. xagga tawaaducana waxaa lagu leeyahay geela kaga dayo, wa ila samaa'i kayfa rufi'at, xagga himmadda sarraysana waa inaad samada eegta oo samada aad ku dayataa. samada wax walba haddii lagu gano ma la gaadhi karaa? lama gaadhi karo. muuminka hammigiisu waa inuu sarreeyaa. hadday aakhira noqotana waa inaad ilaahay jannata alfirdaws aad weydiisataa. hadday adduye noqotana adduyada laftigeega gacmaha laabo oo seexo oo bini aadanka gacanta hoos dhiga laguma leh waa inaad shaqaysataa, waa inaad xoogsataa, ood himmaddaadu ay noqotaa inaad naftaada keliya aad waxtarine, ummadda muslimiinta oo dhan baa lagaa rabaa inaad waxtar u yeelato. وإلى الجبال كيف نصبت بورهنا بورها سدا دوك لوو قوتبي ايغ دبايل با ايمن بورتا ما دقاقايس دوفان با دحي بورتا ما دقاقايس كوليل با ايمن دورت بورتا ما دقاقايس ابار با دحي بورتا وا بور واين الحق استقامدا كو سغنانتا الهي امرغيسا اد كو سغنانايسو اي دينتا اسلامكا اد كو سغنانايسيد واين اد يالتا صفدا بورتا واين اد يالتا sifada warqadaha hayeelan warqadaha sifadkoodu waa cinke warqada halkaa taala dabeyshu xagga markay ka timaadana gidaarka bay ku legtaa xagga bariga markay ka timaadana gidaarka kale ku legtaa dabeyshu inay ku qaadqaadin imacaha noqonina buu nabigu yidhi imaca kama aragtaana yidhaahda dadkan anigu aan la socdaa ka qof walba yidhaahda anigu macaagaan ahay ha noqonina buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa ka odhanaya dadku hadday wanaagsanaadaana dee waan wanaagsanaanaynaa dadku hadday xumaadaan dadka umma ka mid noqonayna ha noqonina buu nabigu yidhi kaas walaakin watanuu anfusakum baa nabigu yidhi naftiina wadada xaqa ku suga buu nabigu leeyow diinta ilaahay qabsada oo diinta ilaahay istiqaamo ku yeesha dadku hadday wanaagsanaadaana low wanaagsanaada buu nabigu yidhi dadku hadday xumaadaan ha xumaanina buu rasuulku yidhi soomaalida tiraada dameeri dhaan raacday ha iska raacin cid walba dhanka gaalaha noqon kalba dhinac lagaga dhifto ma aragtaan wararka adduunyada iyo wararka siyaasiyiinta dameerka magaalooyinka dhexdeeda biyaha lagu dhaansado labadaaba laga xidhaa maxaa looga xidhaa yaa inuu xaggaa xaggaa daymoon labadaasa laga xidhaa maxaa looga xidhaa adeer hortaada eeg weeyaan waayo haddii labadan laga dayn lahaa labadan dhinaca laga xidhi haddii laga dayn lahaa baabuurka xagga ka soo socdo uu arki lahaa uu ka didi lahaa baa la yidhi lidaalika waa loo fikiro labadaaba laga xidhay adiguna markaad noqoto diintaada islaamka inaad ku sugnaato labadaa dhinac ka xidho waxaad hor hadaf ka dhiganaysaa ilaahay jalla wacala inaad raalli gelisid ilaahay inaad adeecdid ood eegtid kitaabka ilaahay jalla wacala munazalka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mutaharada marka wailى اljibaali kayfa nusibat buur waa inaad noqotaa buur xagga istiqaamada wailى اlardi kayfa sudixat sifada dhulkuna waa sifadee baa layidho dhulku wuxuu leeyahay adkaysi buu leeyahy adkaysi adkayso adiguna biyo kulul baa lagu shubi ax odhan maayo waa la qodi ax odhan maayo wasakhda adduunka oo dhan baa intoo dhulka la qodo lagu shubaa ax odhan maayo baytalmey baad ka dhigatay oo saxaradaadi kaadidaada ayuu kuu qariyaa ax odhan maayo weliba sifada dhulka uu leeyahay taxamul keliya maaha wixii isaga soo galaba dhulku uu bedilaa baa layidhi afartaas sifa qur-aanka ilaahay markuu kaga warramayo suuratulghaashiya maaha mawduuca qur-aankuu sheegay mawduuc sahla ha mudin sifaad baa ku jira meesha tusaalooyin baa lagu leeyahay ka qaado xagga tawaaducana geela kaga dayo xagga culuwal himma himmadaadu inay sarraysana samada eego samada la gaadhi kari maayo waa inaad adiguna xagga sare waa inaad ku xidhnaataa xagga sare dhulka ha ku xidhnaan waxaa dhulka ka dhacaya iyo hadallada dadka dhulka jooga ay leeyihiin iyo inay ku saamayn xagga samada waxaa lagugu tilmaamay waa maxay warka ilaahay caza wajalla iyo warka nebi maxamed ay kuu sheegeen labadaa war ha ku saameeyaan wixii kale oo dhan ayuuna ku saamayn khabarka ilaahay iyo khabarka nebigu ha ku saameeyaan khabar kale ayuuna ku saameyn xagga istiqaamadana buurta eego buurtuma dhaqaaqdo ha dhaqaaqin adiguna
dabayla adduunka dusheeda kugu soo maraya, abaar baa iman, ha dhaqaaqin diintaada ku sugnow, afooyin baa imanaya, ha dhaqaaqina diintaada ku sugnow, fasaad baa imanaya, khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman khatara weeyaan, aalaadkan aan gacmaha ku sidanno waa sayf duu xaddayn weeyaan, waa sayf laba aflaya, xagga haddaad u qaadatana way ku goynaysaa, xagga khayrka haddaad u qaadatana adaa ku goynaya. Fasaadkii awal meelaha loo samaystay la tegi jiray, iminka waxaa laga dhigay kelikeli qof walba gacanta loo suray. Marka waa zaman alfitan uu nabigu soo sheegay, yidhi calayhi salaatu wasalaam, baadiru bilacmaal, camalka saalixa u degdega, war camalka wanaagsan u degdega buu nabigu yidhi. Satakuunu fitanan ka qaaci layla almadlim, habeenka saacadba saacadda ka dambaysa sida usii kale mugdi badan tahay ayaa zamanba zamanka uu ka dambeeyana fitanta ayaa sii ziyaadi doonta buu rasuulku yidhi. Waxaa iman doonta buu nabigu yidhi inuu ninku waa baristo inuu galabaysto isagoo iimaan qaba, waaguna u baryo isagoo gaaloobay. Saaka waxa uu ku jiray acmaal ilaahay u dhoweynaysa, galabtiina waxaad ku arkaysaa isagoo ku jira acmaashii dhannida lagu gaaloobayay. yusbixu rajulu mu'mina wa yumsi kaafiran, waa bi'ada weeyaan, subaxdii khayr buu ka shaqaynayay ood ku aragtay, galabtana macaasiya shar buu ku dhex jiraa. Saas saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay eegi jireen baa la yidhi, qofku marka uu dhimanaya wuxuu ku khaatimaystay eegi jireen baa la yidhi. Ma meel wanaagsan buu ku dhintay mise meel xun buu ku dhintay? Marka gallinka hore mu'min buu ahaa, gallinka dambe siduu gaal u noqonayaa? Gallinka dambe khayr, gallinka hore khayr baad ku aragtay, gallinka dambena waxaad ku arkaysaa baa laga yaabaa acmaashi dadku ay ku gaaloobeen inuu ku dhex jiro. yabiicu diinahu bicarada min addunyaa buu nabigu yidhi, diintii sii dhanayd wuxuu dhaafsanayaa dhaaf yaro adduunyada lacag yar. waxaan xasuustaa beri jamaacan ka dirnay jabuuti khaarijiina oo ilaahay darta u socota, waddanka malawi la yidhaha bay ku baxeen. markaasaa loo sheegoo lagu yidhi meeshan waxaa waddankan xero qaxooti oo dad soomaaliya ay joogaan ayaa ku taalla. jamaacaddii halkii bay ziyaarteen, looma ogola meesha inay galaan, masaajid u dhow baa lagu dejiyey, way booqdeen, dadkii bay la hadleen, oday baa markaa jamaacaddii galabtii u yimid, oday ordaya. markaasuu adeer rayaal inankaygii ayaa gaalnimo qarka u saaran, kaalay ila booqdo oo ku xajiya diinta Islaamka inuu iga gaaloobine, oo adeer adigu muslim baa tahay, soomaalina waa tahay, haa inankaaguna waa muslim oo adigaa dhalay soomahayn, haa hooyadiina muslimad soomaaliyeed, haa siduu u gaaloobi? toddobaadkan qolooyinka ay hay-addu ay qaadayso ee dhulka gaalada loo dhoofinayo ayaa magaciisa lagu sheegay inuu ku jiro. hay-adduna dadkaa ma qaado ma dhoofiso ilaa shuruud bay ku xidhaa. shuruudda ay ku xidheysa waxaa ka mid a kitaabka qur-aanka intoo dhulka loo dhigaa la idhahda ku joogso laa ilaaha ila allah. haddaad socotaan cajiib baad arkaysaan. markaasay jamaacaddii waxay yidhahdeen annaka buuqanayne, adigoo adeer iska fadhi, noo tilmaam meesha uu ka degan yahay xerada. markaasuu farta ugu fiiqay, wuxuu qolkaa buu ku jiraa. halkii bay ugu tageen, waa nin dhallinyaro ah oo dadkeenna, marlan markuu jamaacaddii arkay buu ka yaraa oo iska qoslay. wuxuu yidhi cidda ini soo dirtaan ogahay buu, cidda iniga dambaysay ini soo dirtay baan garanayaa, waayo dee waa aabbahay buu yidhi. wuxuuna inigu soo yidhi uu gaaloobayaa, anuu ma gaaloobaya buu yidhi. shardiga laygu xidhay waa ku dhoofayaa uu, laakiin diinta qalbigaa ku haysana qalbiga may ka baxaysaa buu yidhi. warkaa ma soconaya? yabiicu diinahu bicaradin. nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam hadal afkiisa kama odhan ilaa wuxuu nebigu sheegay waa la arkaya ogaada. waa min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam, mucjizaadka ilaahay nebi maxamed uu siiyey baa ka mid a inuu waxyaabaha iman doona uu ka sii warama rasuulku.
marka fitan baa socota zaman alfitan baan galnay innagu maanta. Marka muuminku waa inuu eegaa mar walba, waa inuu ku dadaalaa istiqaama cala diin, ku sugno un diintaada islaamka. Biyadaad ku dhargi khayr oo dhan diintuu ku jiraa. Barwaaqo haddaad dooni diintaada ku sugnow. Qisas fara badan baa ilaahay qur-aanka inoogu sheegay. Qaar boqortooyaa lagu ibtileeyey, boqortinimadii la soo darisay diintooda kamay leexin. Waa nebi Suleymaan calayhi salaam, qisadiisa akhriso. Haddaad leedahay anigu madax baan ahay oo zamanka ninka madaxu diinta islaamka inuu ku dhaqmo dadkiisana uu ku dhaqo way adag tahay, haddaad leedahay nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam qisadiisibaa qur-aanku kuu qeexay, dhegayso akhriso oo culimmada weydii. Boqor afartii nina adduunka u soo talisay nin ka mid a ayuu ahaa, waliba mulkigiisu ma ahayn mulkigan bini aadanka keliya ay haystaan, mulki rabbaaniya buu ahaa oo ilaahay baa siiyey. Oo waxaa ka mid a mulkiga nebi Suleymaan khalqiga adduunyada ku nooloo dhan baa la hoos keenoo loo sakhiray, dabaysha ayaa loo sakhiray, cafaariidi iyo jinka ayaa isaga u shaqaynaysay, shayaatiinta ayaa aqaladana u dhisaysay, badaha intay u dhaadhacaana jawaahirtii dhaymanka u soo saaraysay, hadalka shimbirahoo dhan buu nebi Suleymaan uu yaqaanay. Wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantaqa tayri wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu lmubiin wa xushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuuzacuun xataa idaa atow calaa waadi nnamli qaalat namlatun yaa ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum sulaymaanu wa junuuduhu wa hum laa yashcuruun fatabassama daaxikan min qawliha. Boqortooyada ilaa halkaa gaarsiisa maxaad u malayn qur-aan hadlaysa hadalkaygii la maqashiiyey. War boqor noocay adduunka ma jiraa, ma soo maray? May hadduu soo marayna waa Suleymaan calayhi salaam, cid kale maaha. Nebi Suleymaan nebigaas mulkiga intaa leeg ilaahay siiyeyna ilaahay daacaddiisu ma dhaafin, ilaahay dikrigiisa ma halmaamin. Hal maalin keliya qur-aanka ilaahay ku sheegay fii suurati Saad waxaa la yidhi farduhu aad u jeclaa. Dabcan fardahana waan jecelnahay, fi kulli zamana farduhu waa shay qaaliya. Fardihiisii ku geli jiray ayaa sidaa loo soo hormariyey baa la yidhi. Saacaddee saacaddu ilaahay dikrigiisa uu samayn jiray, wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Saacaad waxaa jira ilaahay lala munaajoodo, waa gelinka hore iyo gelinka dambe weeyaan. Waa inuu qofka muuminku gartaa saacada waxaa jira ilaahay uu noo jideeyo, la doonayo inaan adduunyada intoo ka imanno masaajidda soo galnoon ilaahay u dhowaano, ilaahay la munaajoonno. Saacaddii dikriga uu samayn jiruu rabbigii la munaajoon jiray ayaa fardihiisa sidaa loo soo hormariyey. Faqaala innii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbii xataa tawaarat bilxijaab rudduuha calaya fatafiqa masxan bisuuqi walacnaaq. Waa ka ilaahay qur-aanka ku sheegay fardihii baa la hormariyey. Wuxuu yidhi fardaha aaday hormariseen waxay iga mashquuliyeen, ilaahay xuskii bay iga mashquuliyeen buu yidhi. Dikrigii aan ilaahay xuskiisa aan qalbiga markaan dikrinaya aan ka macaansanayay ayay iga mashquuliyeene kulligood ii soo celiyey buu yidhi, ii soo celiya kurkaan ka wada jarayaay. Waxa lii wixii daacadda ilaahay ka mashquuliyay nebiyadu qoortay ka goynayeen. Inaga salaadaan tukanaynay imise jeer baa dukaanadeennu naga mashquuliyeen? Dukaanadeenna weli ma bixina. Ninkee baa u bixiyo odhan kara dukaankaasi mar alli markaan salaadda galaan ku sahwiyaa ee ilaahay dartii baan u bixiyey? Ma jiraa, ma dhici kartaa, ma dhici karto. Fardihiisii uu ku xaragoon jiray ee weliba jihaadka uu ku geli jiray ayaa markii sidaa loo hormariyey waxay ka mashquuliyeen oo qalbigiisii ay ilowsiiyeen. Macaankii markuu ilaahay xasuusanay uu qalbiga ka macaansan jiray ilowsiiyeen. Markaa buu yidhi igu soo celiya, ii soo celiya buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Soo celiya, waa la soo wada qabtay, qoorta ka wada gooya buu yidhi. Ilaahay bay iga mashquuliyeen daacaddiisii. Marka haddaad madax tahayna madaxda waxaa la doonayaa inay ku daydaan nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam mulkiga intaa leegu haystay, xaqii ilaahayna uu ku gutay,
xaqi bini aadankana uu ku guto uu ku ilaaliyay baa la yidhi. Xaqi ilaahayna ma dayicin, xaqi bini aadanku ay ku lahaayeenna ma dayicin. Waxauna ka baxay adduunka isagoo nebi oo mursalo ilaahayna uu raalli ka yahay. Halka qur-aanka ilaahay ku sheegay istiqaama marka haddaad dabaqad kastoo muslimiinta ka mida aad ku lug leedahay saa diinta ugu sugnaan lahayd daliil baa lagu hayaa daliil. Haddaad bukaanaa tahayna nebi ayuub baa u daliila. Nebi ayuub 18 sano bukaan ahaa oo geed hoos siifay, marna ilaahay daacaddiisa iyo digrigiisa ma daynin. Malik nebi rasuula waa la ikhtibaaray, 7 hablood uu lahaa mar keliya laga wada dilay oo nafta laga wada qabtay uska sabray, 7 wiil uu lahaana mar keliya israaceen oo iska sabray, beerihii iyo tijaaradii iyo xooluhu lahaa oo dhan mar keliya laga qaaday uska sabray, markaasaa jirhkiisii waliba xanuun lagu riday uska sabray. Xanuun nuucaya gaadhay waxaa la yidhi jirhkii intuu dhammaaday hariga iyo lafahaas ku dhegan bas. Markaasaa wax ehela waxa usoo hadhay xaaskiisii, markaasay qaraabadiisii ku yidhaahdeen ama magaalada adigu nooga bax ama anaku waan kaaga baxno, may anaa iniga fududo iniga tegaya buu yidhi. Way tukubisay